ciisuhu wuu gardaran yahay bay yidhaahdeen wuuna edeb daran yahay hal la sooco bay yidhaahdeen ingiriisku beriga ya waxa uu dooday niman reer muxuu ahaa waxaana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salel iyo xiisadda deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salel ka taagan wararkii ugu dambeeyay Suldaan Wabar oo maalmo ka hor dib ugu soo noqday gudaha Somaliland ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday beelaha Ciise gaar ahaan xiisadda ka taagan deegaanada gobolada Awdal iyo Salel isaga oo ku sifeeyay erayo weerar toos ah uu ku qaaday beesha Ciise Suldaan Wabar ayaa ku sheegay beesha Ciise beel qaldan sidoo kalena gardaran isagoo ka hadlayay dagaalka gobolka Salel iyo xiisadda kala dhaxaysa beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsi ee uu ka soo jeedo isagoo sidoo kale ku tilmaamay erayo kala duwan Suldaan Wabar ayaa sidoo kale sheegaya in beesha Ciise ay ahayd mid gardaran tan iyo xilligii Ingiriiska sidoo hadalka u dhigayo isagoo weerar toos ah oo qaawan ku qaaday beesha Ciise xilli uu ka hadlayay xaaladda deegaanada gobolka Salel dhanka beesha Ciise xubno ka mid ah oo dhankooda ka falceliyay sidoo kalena tilmaamay in Suldaan Wabar markaasi uu ku biiray dagaalka gobolka Salel iyaga oo hadalka u dhigay in madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi oo ay si weyn isugu dhow yihiin Suldaan Wabar uu gadaal ka soo riixay dagaalkan hor leh siday hadalka u dhigayaan iyagoo horey xubnahan ka mid ah beelaha Ciise ugu eedeyn jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu saameyn ku leeyahay dagaalka u dhaxeeyay labada beelood ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salel ka taagnaa Suldaan Wabar oo hadalkii ugu cuslaa oo weerar afka ku qaaday beesha Ciise ayaan kugula wadaagi doonaa iyo Suldaan Wabar oo sheegaya in beesha Ciise ay gardaran tahay sidoo kalena ku tilmaamaya inay tahay beel xun sida markaasi uu adeegsanay eray oo leeyahay waa beel qaldan sida markaasi hadalka u dhigay waxaan kugula wadaagi doonaa hadalka Suldaan Wabar ee uu ka dhawaajiyay gudaha magaalada Hargeysa iyo madasha uu ka weeraray beesha Ciise oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah Somaliland iyo xubno kala duwan oo ka mid ah mas'uuliyiinta beesha Gadabiirsi iyo mas'uuliyiin siyaasadeed oo ka mid ah gobolka Awdal iyo gudaha Somaliland weerarkan ka dhana beesha Ciise ee uu ku qaaday Suldaan Wabar oo maalmo ka hor dib ugu laabtay gudaha Somaliland kadib muddo dheer uu qayb ka ahaa halgan dagaal ee ugu yeeray Awdal State in uu ka hirgelinayo gobolka Awdal ayaa markan waxa si toos ah weerar culus ugu qaaday oo afka ah beesha Ciise waxaan kugula wadaagi doonaa hadalka Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi si gaarana uga soo jeeda beel lagu magacaabo Jibril Yunis oo ka mid ah beelaha Gadabiirsi sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa eray uu Suldaan Wabar ku sheegay in beesha Ciise xilligii Ingiriiska ay damiin ka ahaayeen oo xilligaasi ahaayeen kuwa garwadeen u ahaa beel ka mid ah beelaha Gadabiirsi uu ku sheegay beesha reer dudub loo yaqaano weerarkan Suldaan Wabar uu ku qaaday beesha Ciise iyo xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ee dhankooda si adag uga jawaabay sidoo kalena ku tilmaamay in dagaal hor leh uu duulinayo Suldaan Wabar oo ahaa dagaalkii Awdal State in markan uu u rogay dagaalka gobolka Salel in uu ku milmay oo xubno ka mid ah beelaha Ciise ay kaga falceliyeen ayaan kugula wadaagi doonaa iyo hadalka uu ka dhawaajiyay Suldaan Wabar ee sida weyn markaasi xilligan saameynta u yeeshay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal korintaan kula wadaagin fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe leh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan geeyo Soomaalida ay degto xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal iska waxay yiraahdeen ciisuhu wuu gardaran yahay bay yiraahdeen wuuna edeb daran yahay hal la sooco bay yiraahdeen ingiriisku beriga ya waxa uu dooday niman reer muxuu ahaa u badnayd reer hagaag daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xiisadaha dagaal ee gobolka Salel iyo xaaladaha deegaanada qaar ee gobolka Salel ka taagan Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi ee maalmo ka hor dib ugu laabtay gudaha deegaano ka mid ah Somaliland ayaa goor dhaweyd waxa uu weerarkii ugu cuslaa ee afka ku qaaday beesha Ciise isaga oo ka falcelinayay dagaalka gobolka Salel ee u dhaxeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi Suldaan Wabar ayaa hadal kooban oo markaasi qayb ka ahaa khudbad uu jeediyay la soo bandhigay
madal lagu soo dhaweynayay sidoo kalena ay ku sugnaayeen beeshiisa ee hoose ee lagu magacaabo Jibriil Yunis beesha Gadabiirsi iyo sidoo kale xubno ka mid ah Somaliland hadalkan weerar toos ah oo ku qaaday beesha Ciise ayuu ku sheegay inay tahay beel qaldan sidoo kalena ah beel gardaran iyadoo gebi ahaanba beesha uu isu qabtay kuna tilmaamay inay tahay beel markaasi qaldan weerarkan ee ku qaaday Suldaan Wabar beesha Ciise ayaa dhaliyay saameyn xooggan iyadoo sidoo kale falcelinay ay ka bixiyeen xubno sare oo ka mid ah beelaha Ciise xubno ka mid ah beelaha Ciise oo hadalkan qaarkood ka falceliyay ayaa tilmaamaya in hadalkii ka taagnaa markaasi uu maanta jeediyay Suldaan Wabar uu yahay mid si toos ugu salaysan xaaladda dagaal ee gobolka Salel iyo go'aanka xilligan uu ka soo saaray iyadoo xubnaha ka mid ah dhanka beelaha Ciise sidoo kale ay u jeediyeen Suldaan Wabar ay horey ugu jeedin jireen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi kaasoo yihiin markaasi laba qof oo aad isugu dhow Suldaan Wabar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyadoo beesha Ciise horey ugu eedeyn jirtay madaxweyne ku-xigeenka in markaasi uu dagaalka ku lug leeyahay sidoo kalena uu gadaal markaasi ka riixayo xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ayaa dhankooda sidoo kale kaga falceliyay hadalka Suldaan Wabar in markaasi xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ay ku sheegeen in dagaalkii muddo uu ku jiray Suldaan Wabar ee Awdal State marka loo rogay dagaalka u dhaxeeyay labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ee xilligan ka taagan gobolka Salel kadib hadalkan uu ka dhawaajiyay Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka sare ee beelaha markaasi Gadabiirsi gaar ahaan beeshan loo yaqaan Jibriil Yunis ayaa la sheegay markaasi in xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Ciro sidoo kalena ku sugnaa goobta uu weerarkan ku qaaday beesha Ciise ee uu ka weeraray madashan lagu soo bandhigay sidoo kalena markaasi lagu soo dhaweynayay iyada oo dagaalka gobolka Salel ee u dhaxeeyay labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu ahaa dagaal 4 bilood ee la soo dhaafay ahaa mid aad u xooggan sidoo kalena saameyn culus oo labada beelood ku reebay welina ay taagan tahay saameynta dagaalkaasi iyada oo todobaadyadii la soo dhaafay jireen dadaallo iyo waawaan socday haddana mar kale waxa xiisadan ku lug yeeshay Suldaan Wabar oo ka hadlayay sidoo kalena markaasi soo bandhigay go'aano uu ka soo saaray iyo sidoo kale arintan uu goordhaweed si toos ah markaasi uga falceliyay isagoo hadal aan kugula wadaagi doono si toos ah u jeedinaya sidoo kalena tilmaamaya erayo ka dhana beesha Ciise ee uu si toos ah markaasi u adeegsaday iyada oo tani durbaba ay tahay markaasi arin salka ku haysa xiisadaha ka taagan dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Salel iyo xiisadaha u dhaxeeyay labada beelood ee darirtu ay ku dhaxmartay bilihii la soo dhaafay deegaanada gobolada Awdal iyo Salel ee weli ka taagan ee deegaanada qaar Suldaan Wabar oo ku sugan gudaha Hargeysa ayaa erayada uu jeediyay waxa ka mid ah in beesha Ciise ay tahay beel gardaran sidoo hadalka u dhigay isagoo sidoo kale sheegay inay tahay beel qaldan isagoo aan kala reebin sidoo kalena si toos ah beesho idil markaasi erayadaasi ugu sifeeyay sidoo kale Suldaan Wabar ayaa sheegay in beesha Ciise ee markaasi ay wakiil ka ahayd isagoo sheegaya xilligii Ingiriiska ee dagaalada jireen beel ka mid ah beelaha Gadabiirsi gaar ahaan beel markaasi lagu magacaabo reer Dudub ayuu sheegay inay wakiil ka ahayd xilligaasi sidoo hadalka u dhigayo isagoo sidoo kale erayo kale oo ka dhana beesha Ciise si toos ah u adeegsanaya Suldaan Wabar oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee ka dhawaajiyay hadalkan ee saameynta xooggan yeeshay ayaa xubno ka mid ah beelaha Ciise waxay kaga falceliyeen in tani ay tahay tallaabooyin muujinaya dagaal toos ah oo markaasi siyaasadeed iyo mid ku salaysan arinta dagaal ee u dhaxaysa labada beelood ee ka taagan gobolka qayb ka mid ah Awdal iyo Salel ee u dhaxaysa labada beelood iyada oo xubnaha ka falceliyay ee ka mid ah beelaha Ciise ee qaarkood warbaahinta la wadaagay war qoraalka hadalka Suldaan Wabar qaarkood ay kaga falceliyeen tallaabooyin ay ku sheegeen in madaxweyne ku-xigeenku ay ku eedeeyeen in horey uu saameyn ku lahaa dagaalka ka dambeeyo in markaasi uu mar kale gadaal ka riixayo tallaabadan iyo sidoo kale go'aanada arintaasi la xiriira ee hadalka goordhaweed uu ka dhawaajiyay Suldaan Wabar hadalka Suldaan Wabar
ee si toosa beesha ciise markaasi uu ugu duray ama uu ugu weeraray ayaa sidatan u dhignaa. ingiriisku waxay yidhahdeen ciisuhu wuu gardaran yahay bay yidhahdeen, wuuna edeb daran yahay, hal la sooco bay yidhahdeen ingiriisku berigaan. ya waxa u dooday niman reer muxuu ahaa u badnayd reer dudub badnaay. ingiriisku waxay yidhahdeen ciisuhu wuu gardaran yahay bay yidhahdeen, wuuna edeb daran yahay, hal la sooco bay yidhahdeen ingiriisku berigaan. ya waxa u dooday niman reer muxuu ahaa u badnayd reer dudub badnaay.